kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo oo daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkan oo aanu ku eegayno wararkii ugu dambeeyay ee xiisadda ka aloosan gobolka bariga dhexe ee u dhaxaysa wadamada Iran iyo Mareykanka kadib dilkii generaalka lagu magacaabo Suleimani ee Iraniga ahaa. Warbixintan ayaa daawadayaal waxaa kaloo aad ku daawan doontaan ama aad ku dhageysan doontaan wadamada Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka oo ka hadlay dalka Iran oo sheegay inay joojiyeen heshiiskii nukliyeerka ahaa ee wadamada ay kula jireen. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan wararkii kale caalamka ugu muhiimsanaa iyo Australia oo dab ka socdo muddo 4 bilood ah. Wararka iyo warar kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Iyadoo wali ay meel xun marayso in xaaladda gobolka bariga dhexe iyo xurgufta colaadeed ee u dhaxaysa wadamada Iran iyo Mareykanka ay waxaa soo baxaya warar sheegaya diyaaradii Mareykanku lahaa ee duqeynta ku dishay General Qasim Suleimani inay kasoo kacday dal ka mid ah wadamada carbeed khaliijka, kuwaas oo ay ku yaalaan saldhigyada militariga ee Mareykanku ku leeyahay gobolka bariga dhexe. Waxaa soo baxayay in labadii cishiimka ugu dambeeyay in diyaaradii duqeysay ama duqeynta ku dishay General Qasim Suleimani ay kasoo kacday wadanka Qatar, halkaas oo ku yaallo saldhigga ugu weyn ee Mareykanku ku leeyahay gobolada bariga dhexe. Arintan ayaa waxaa cadeysay ama ay si fiican u soo banbaxday kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Master Pompeo uu ku qoray boggiisa Twitterka inuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Master Mohammed Al-Thani, isla markaana uga mahadnaqay sida dalka Qatar uu uga qayb qaatay soo afjaridii dhibaatooyinkii ay Iran ku haysay gobolka oo ay ka mid tahay duqeyntii lagu dilay General Suleimani. Fariintan uu soo qoray wasiirka arrimaha dibadda Mareykanku ee uu ku sheegay in Qatar ay ka qayb qaadatay dilkii General Qasim Suleimani ayaa siyaasiyiintii arrintan ka faalooday ay sheegeen in diyaaraddii ninka lagu dilay ay kasoo duushay saldhigga militariga ee ugu weyn ee Mareykanku ku leeyahay bariga dhexe ee ku yaalla dalka Qatar. Arrintan waxay keeni kartaa in dalka Qatar uu ka mid noqdo goobaha ay bartilmaameedsanayaan dalka Iran haddii ay weerar bilaabaan. Iyadoo waliba wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar uu ahaa mas-uulkii ugu horeeyay ee booqda dalka Iran kadib dilkii Suleimani, iyadoo wararku sheegayaan inuu ku hungoobay ujeeddadii uu dalka u tagay oo ahayd inuu Iran ku qanciyo inay nabadda ilaaliyaan. Dhinaca kale, xiisadan ka bilaabatay bariga dhexe ayaa waxay saameyn xooggan ku yeelanaysaa wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo iyagu aad uga soo horjeeday dalka Iran, kuwaasoo in badanna ka dalbaday dalka Mareykanku inuu cunuqabateyn xooggan saaro dalka Iran, iyadoo taasina keeni karta in dalka Iran uu weerar aargudasho ah ku qaado dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddii ay Iran samayso arrinta oo ay weerarto wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayaa arrintaasi keeni doonta inay meesha ka saarto heshiiskii ay wada galeen wadamada Mareykanka oo dhinaca iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca, taasoo ahaa inuu Mareykanku ilaaliyo ammaanka labada dal. Waxayna u muuqan doontaa in Mareykanku ku guuldareystay inuu ilaaliyo ammaankooda, isla markaana ay yihiin wadamo baylah u ah weerarka Iran xilli walba. Waa daawadayaal, haddii imikana aynu eegno beesha caalamka iyo Iran iyo halka ay xaaladoodu marayso, xukuumadda Iran ayaa sheegtay maanta inay si rasmi ah uga baxday heshiiskii dhinaca nukliyeerka ay kula jirtay wadamada Yurub iyo Mareykanka, iyadoo arrintanna ay ka hadleen wadamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo waliba Ruushku, iyagoo wadamadani ugu baaqay labada dhinac ee Iran iyo Mareykankuna inay dulqaad muujiyaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa inuu kulan la qaato maalinta Sabtida ah hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel, iyagoo ka wada hadli doona sidii loo dejin lahaa xaaladda bariga dhexe. Inkastoo wadamada reer Yurub ay ku jiraan dadaal ay xiisadan ku qaboojinayaan, ayaa haddana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu mar kale u hanjabay dalka Iran, isagoo sheegay inay burburin doonaan 20 goobood oo muhiim u ah dalka Iran, kuwaasoo ay ku jiraan goobaha taariikhda ah iyo madxafyadu. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale u hanjabay dalka Ciraaq kadib markii baarlamaanka Ciraaq ay ku baaqeen in ciidamada Mareykanku ay ka baxaan dalka Ciraaq.
حكومه ايران ايا يدونا كغه جوابتي حنجباد امريكان كا كسو بخدي مانتا ان لا ايغن دونان ويررده اي كو جوابيسو وقتيغا يو غوبته اوغو هابون way haydawad yaal imkana hadii aynu eegno in wararka kale ee caalamka ee kood ugu muhiimsana dalka Australiana waxa wali ka socda dab xoogan oo ka kacay keymaha dalka kaas oo socday muddo 4 bilood ah ilaa ay imkana aan lagu guuleysan in la soo afjaro ama la baxtiyo ciidamada dowladmiska oo habeenii maalin ba shaqeeya ayaa ilaa imika ku guuleysan waayay inay badbaadiyaan guryo aad u badan oo dabkaasi gubay qolal qof oo deegaanka ku noola ayaa ka cararay guryahoodii iyo beerahoodii iyadoo aqiiqa dabkaasina uu samada oo dhan u qariyay dabkan ayaa waxa ka hayaamay xayawaanadii ku noola keymaha oo ugu horeeyo xayawaanka oo dalkaasi aanka ku yahay ee loo yaqaan kangaroo iyadoo xukuumadda dalka Australia iyo ciidamada dabdamiskuna imika ay awoodoodii isugu geeyeen sidii ay dabka u soo afjari lahaayeen way haydawad yaal inta waxaynu ugu dhamaaday barnaamijkii aynu ku eegaynay wararkii caalamka koodi ugu muhiimsanaa iyo xaaladda bariga dhexe iyo wixii ka soo cusboonaaday barnaamijkana waxa idin la socodsiinayay halkana idin ka soo jeedinayay idin soo diyaariyay anigu waa Barxad Cabdullaahi Maxamed oo ku sugan studio hayaga wadanka Sweden tawdiyala inta aynu dib u kulmayno dhamaantiin waxaan kaga tagnaa nabadgelyo anagu idinku boorineynaa inaad channelka aad subscribe saartaan isla markaana jalaska furataan oo aad share gareysaan oo aad like saartaan si ay ula kulmaan wararkan aan halkan soo gelinno asxaabtiina kale.